بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعن ونكسن مقعي قوايان نورحاد كسر واتان واركه بين قضبادات كضابان دونتان وحاكا مدا مدح بينا حسن شيق يريز الوزاري حمزو كبضا هالليل اسمها قولها وزير ذا فافاهينا كصوب بحيا قرح وقان وبان تكرد عاي دقمدا مركايا قبل كشب اللا ده هوسي ما ملكو كون فرق البيدة سوماليا وكها اللي قرح يحو قناي بان تكرد عاي قبل كشب اللا ده هوسي مدح بينا هير شبيلا ومان تفريك الفريق سدحات بارلمان كالبادي دولود قبليت كهير شبيلا أفين كم مدحتو يدا وكبر بحية سفر دم مدح بينها يدلال كتنزانيا يا مصر مسؤولين كتيرسن لبضة قلة يقل مدق يحل اللي بعرف فدرال قهوة على ده وقاقب قلي لقح دقة مشروع لقصة صار يعرف كحولها كفرحي إيه الكاجا أصحاب هذا يقرب ضعض ولسودك أبك ذهب شيل سيات سفدود العجو قدرتو مرك أدلسودك تو أبليكيشن كذهب شيل إيه العك الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وقور رأي إيه أدل عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادي دهب شيل هاو الفوضي دي هاقة مالية ديد واركي او دان آن كو بلوني مدح بين حسن شيق محمود يسيدو كالي ريز الوزاري حمزة عبدي بري يا كوض هادلي اسمها قولها وزير ده ريز الوزاري حكومة دا فترال كي وسمالي يا حمزة عبدي بري أيام أنت لكل مي مدح بينها جمهورية فدرال كي الصومالية حسن شيخ محمود كاو كسو لابتي السعودة الرسمية وكو تغي دالك مصر ريز الوزارها وكل موضة تشيغ مع المهان لله قيبها كل الدواني بلشدة أيام وحو وحو ورا مي مدح بينها هالك أي مريسو هوشة لستان كحكومة طيالي أو كتب أفتاري مهان بنان طولي ورمرينة بلشدة الصومالية فافاهينا يا كسو بحي يا قرح حوغان او بان تكرد عاي دقمدا مركايا حرونتو قبل كشب اللا ده هوسي قرحا او هامد حوغان ايا وحو كرد عاي قوب او كسو ناقو دوميها وحانا سيدو كلي كودين تاي كوب يطبان قفو كلي سيدا ينو حقي ديين داد قوب توغيالا حوغا قال شباه بايا شاقتي مسوليه دا قرحاني وحينا شاعيسين قدوميها دقمدا مركايا سراكيل كلي كودي لير ويرر كاسي سيدا وركاني وكوفا فاهينا يا عبد القدر عبد الحين إبراهيم warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha uu geystay qarax ismidaamin ahaa oo maanta ka dhacay gudaha degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose kaas oo lagu dilay gudoomiyaha maamulka degmadaasi marxuum Cabdullaahi Cali Waafo qaraxan waa mid aad u xoogan ayaa waxa uu ka dhacay goob uu ku sugnaa gudoomiyaha waxaana sidoo kale ku dhintay 12 qof oo kale sida ay noo xaqiijiyeen dad goob joogayaal ah gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibrahim Aadan Cali Najax oo ka hadlay qaraxa ayaa ka tacsiideeyay geeridii ku timid gudoomiye Waafo iyo dadkii ku dhintay weerarkaas inna lillahi wa inna ilayhi raji'un waxaan murugada la qaybsanayaa shacabka degmada Marka oo maanta uu ka baxay nin qiimo badan u lahaa Allah yarhamak gudoomiye Waafo dadkii ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto dadkii ku dhaawacmeena caafimaad degdeg ah la siiyay ayuu yiri gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Hoose gudoomiye ku xigeenka dhanka mashruuca iyo maalgelinta maamulka degmada Marka oo Shabeella si gaar ah u la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyay qaabka uu dhacay qaraxan iyo inta ay gaareyso dadka ku dhintay weerarkaas waxa mahadcelinayaa adiga iyo TV Shabeelle waana wadqabya magaalada marka qarax yar ka dhacay oo gudoomiye degmada la beegsaday asagoo xarunta maamulka degmada horta ayuu fadhiyo anigaana la beegsaday asagiyo waxaa ku biiriyooday qaad ka mid ah ilaalinaysa inta kasoo hartay oo mas-uuliyiinta degmada ah wayna wadqabaan wax dhibaato ah kama jirto waana wadqabaa degmada insha allah baaris aan wadnaa inta laalintii falka kiisatan insha allah sharciga uu qaban doonaa waana wadqabnaa baarisna way sii socon doontaa mid kastaa noo yaalo taasidaasaa noo taalo ana ugu xunnahay reer Shabeellada Hoose u taala dadka markay u taala insha Allah waxaan rajaynayaa gudoomiye insha Allah meel wanaagsan inuu Ilaahay u soo qaro jannadii jannada Ilaahay ku waraabo insha Allah nin wanaagsan waa intan kala qaado Ilaahay jannada ku waraabo insha Allah gudoomiye marka gudoomiyuhu wuxuu fadhiyay xarunta degmada horteeda qof miya isqarxiyay aad iyo aad xarunta degmada fadhiyay meeshaan lagu weeraray waan gartay marka laga yimaado gudoomiye Waafo Allahu naxariistay dadka kale geeriyooday shacmiya ku jiray masciidan koon bay hayeen qaar ka mid ah ilaalinaysa geeriyootay haddaba si geeriyoon geeriyo u qornad maanta maantooda ahayd wayna sabab sareen ninkaasi sabab sareen ilaa Allah u naxariiso aniga iyo mas-uuliyiinta kale inta iga soo hartay iyo inta ila siman waana wad qabnaa degmada nabada ka jirto wax badan saameyn ah ma jiraan inkastoo ay xanuun badan tahay gudoomiye degmada dhintay waxaa qarax lala beegsaday nabad kala jirta wax kaloo dhibaato ah ma jiraan
dhinaca kale war goordhow ka soo baxay dhinaca xarakada al-shabaab ayay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxan waxayna al-shabaab shaaciyeen in guddoomiyaha ay iyagu beegsadeen waxay ku eedeeyeen marxuumka ay dileen inuu la shaqaynayay ciidamada amisom iyo dowladda federaalka ah ee soomaaliya dhanka kalena madaxweynaha koonfur galbeed ee soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa ka hadlay weerarkaas xasan kaafi xaaji maxamed ayaa inoo sii dhammaystiraya madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa si kulul uga hadlay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta lagu dilay allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada marka cabdulaahi waafow kaasi oo ka dhacay gudaha degmada marka ee gobolka shabeellada hoose madaxweyne cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa uga tacsiyeeyey eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumka in alla uu ka siiyo samar iimaan waxa uu sheegay in koonfur galbeed uu ka baxay mas-uul ku suntanaa daacadnimo iyo u adeegidda shacabka uu mas-uuliyadda u qaaday cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa sheegay in al-shabaab mar walba ay beegsadaan dadka waxgalka u ah dadka soomaaliyeed inaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun innaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun innaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun maanta tii rabbi ilaahay ha u naxariisto argagixiso caalami ah yaa isku miidaamisay nin helunaara oo naftiis halliga ah yaa isku miidaamiyey isaga iyo dadka kale ee mas-uuliyiinta ahaa ee meesha kula dhintay intaba waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto jaahil iimaan laawo ah oo lasoo qalday oo ka xaq daran yaa naftooda u qoonsaday waana dhibaato ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogaan haysato waxaan rabaa marka halkan inaan tacsi tiiraanyo leh aan uga diro ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto gaar ahaan dadka reer koonfur galbeed dadka reer shabeellada hoose maamulkii uu mas-uulka ka ahaa ee degmada marko dhinaca kale guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe ayaa isna dhankiisa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid allaha u naxariistay guddoomiyihii degmada marka oo maanta lagu dilay qarax ismiidaamin ah kaasi oo ay fuliyeen degaalyahanada xararkada al-shabaab waxa uu sheegay in guddoomiye waafo uu ahaa mas-uul uu adeegayay shacabkiisa isagoo sheegay in uu uga tacsiyeynayo guud ahaan ummadda soomaaliyeed geeridii ku timid cabdulaahi waafow guddoomiyihii degmada marka iyo dadkii la geeriyooday waxaan maanta tacsiye tiiranyal u diraynaa geeridaas oo haddana soo gaartay nin aad qaali u ah iyo marxuumin badan oo ummadda soomaaliyeed ka mid ah shacab la socday iyo dad kale oo mas-uuliin ah cabdulaahi cali axmed waafowda loogu naamisi jiray nin runtii aad bulshada soomaaliyeed qaali ugu ah gobolka shabeellaha hoosna helal kala duwan ka soo qabtay aada u qiim badan ayaa maanta argagixisadii la yidhi waxaa lanoo sheegay in ay ku qarxiyeen ay ku dileen asig iyo dad badan oo muslimiin ah magaalada madkaxa runta gobolka shabeellaha hoose runtii arrintaas oo geere teenyinala ah ayaan maaratay ugu tacsiyeynaynaa marxuumkaas iyo dhammaan ummadda soomaaliyeedii si gaara eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtii allaha u naxariiso jannatulfirdowsin allaha ka waraabiyo waa arrin runtii aad iyo aad maaragtay looga naxo mas-uuliyadda maanta weerarkii ka dhacay magaalada marka ee gobolka shabeellada hoose waxaa dusha u riitay degaalyahanada xarakada al-shabaab ilaa iyo iminkana magaalada marka waxaa ka soconaya howlgallo lagu xaqiijinaya amniga oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa atmis oo halkaasi tegay markii weerarka uu dhacay kadib xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle t v muqdisho madaxweynaha hir shabeelle ayaa maanta furay kala fadhiga saddexaad baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka hir shabeelle madaxweynaha dowlad goboleedka hir shabeelle cali guud laabi xuseen iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka ayaa maanta furay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka maamulkaasi hir shabeelle waxaa warkani hir shabeelle nooga soo diray cabdiraxmaan shamcuun madaxweynaha dowlad goboleedka hir shabeelle cali guudlaawe xuseen oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hir shabeelle yuusuf axmed hagar dabageed ayaa maanta daahfuray kala fadhiga saddexaad baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka hir shabeelle munaasabada furitaanka kala fadhiga saddexaad ee baarlamaanka hir shabeelle waxaa ka soo qayb galay
وزيرو حلبانو اودياشا دخنك قيبها كالدوان اي بلشت رايدك قار كميدا دادكي كسو قيب غالي مناسبات دا فرطانك كالفاريق سدحاد اي بارلمان كيرشابيل ايا مدحوينها بوغادية ايقونا كدل بضي ان او صو لسو حكومة تايلة يا مدحوينها دولات كيرشابيل يمكن يجيب كيرشابيل يقول بارلمان كم ان اي تاريب مورينا شالي مانك معهم مانك رتيما نقول يسو اي ساس إن برشاد الإنشابيل أتحار وردهبو برشاد الإنشابيل وحاكرة جانية مدحبينها قولوك إنشابيل إلينا ما نسوهيدا قولوها الوزيرة المسلمة إيمانكو إن إي نقضى قولو وزيرة طيالة قولو وزيرة أن تكبحي من إنشابيل هو برسلو ردو قانا ميلاك الانتقالها وحاكرة جانية دب ديغانك دب إنشابيل وحكسو عيلها الميلة حتى عديه مواعي وحروحي عندنا إن ديغانك وحكسو عيلها هدي قولا وزيرة بصورة العامة اللي باكي كفت قولا وزيرة اللي حرف إله يا بحشو نكي كفت قولا وزيرة المسوء هذا ميسوء هدي الله أكي أنا ورغد قولا وزيرة اللي قربتها إلا إسا قرفين أي نقل غلو عقلين أي الاسحيان بركي حلك إله يا بحشو ما دور بهل ما يوم وعندوكتين لغو سلاش دي سلال أهاد زيوكتين dhanka kale gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle oo iyaguna ku sugnaa madasha ay ka dhacayso xafladani ayaa yiri waxa ay noo qabsoomay waxyaabo dhowr ah oo halkaan aan ku soo koobi karo dhowr qodob koob doorashadii aqalka sare xubnihii kumatan lahaa dawladda Hirshabeelle sidoo kale tababarada xubnaha baarlamaanka waad ogtihiin baarlamaanka xubnihii ku idlaa oo dhan inay wada galeen tababaro aqoontooda sare loogu qaadayo intoodii safar ku maqneed mooyee sidoo kale waxay noo suurtagalay tababaro loo sameeyey shaqaalaha baarlamaanka ama horwadeenada kale ee baarlamaanka insha allah dowlada iraadana haddana ay noo soo socdaan waan codsana inaan anagu horta caasimadii waa tan caasimadan la joogo in gobolka kale caasimadiisa la tago in degmooyinka la tago in kalfadhiga baarlamaanku ugu guuxiray waan xildhibaanada ka codsana deegaanadii laga soo doortay inay tagaan ay ku luqdaan waana dastuuri qodobkaasi oo waa ogtihiin ay la soo qaybsadaan dadka soo doortay ay metelaan wuxuu ku sugan yahay deegaanadooda inay la soo qaybsadaan ay tagaan warbixin ay ka keenaan kalfadhiga moonka sidaan oo kale la isku imaanaa ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen oo khudbad ka jeediyay furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka ayaa ka hadlay xaaladaha guud ee amaanka olgalada qorsheysan ee ka dhanka ururka Al-Shabaab abaaraha ka jira deegaanada Hirshabeelle isagoona ku baaqay in bulshada ay isgarab istaagaan ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaaw Xuseen uu soo dhiso golahiisa wasiirada cusub ee maamulka Hirshabeelle uu yelanayo kuwaas oo bedelayo wasiiradii hore ee xukuumadda Hirshabeelle Cabdiraxmaan Aadan Shamcuun warbaahinta Shabeelle
جوهر أفاين كان مدحتو يدا أيانا سيدو كالبينيي ورار براه بلشادة قفصدية كوصاب سنة إن دولاد الصومالية لصفتي مصر وحونا الشيقين الصومالية ياري مها سيد حد حاضي كالتحي سكرية أحمد موسو كاقيب قلي شرطرة أدو وقبطي أفاين كان مدحتو يدا أيا وربحين تلي كالدياري مدحتو يدا الصومالية هيا عديسي موقف كدكو أدن مورن كبيها نيل أودحية ودمدا مصر يأتوبيا أفاين كان مدحتو يدا قرنكا عدكرين علي كار ayaa beeniyay warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa Masar ay ka wada hadleen muranka biyaha Niil waxana uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay ku taagan tahay mowqif cad oo la xiriira in labada wadan iyo wadamada kale ee uu maro ay si nabadgelyo ah uga wada faa'iideystaan arinta biyaha Niil biyaha wabiga Niilku waxa ay maraan wadamo badan oo dhamaantood saaxiib daris iyo walaalba la ah dalkeena sida awgeed mowqifka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa in dalalkaasi ay si nabad ah uga wada faa'iideystaan biyaha wabiga Niil madaxweynaha jamhuuriyadda adigu soo nin Soomaaliya ma tihid wariye Soomaaliya soo ma tihid madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya shirka jira ay uu taagnaa uu hadlay hadalkiisina Niil iyo waxa aad sheegaysana looga wada hadal tixraaci aniga kaaga jawaabay oo meesha joogay kulli aadna waad dhageysatay waan fadhi markuu hadlay hada qodobada dhigistay ku jirtay inay ka wada hadlay isaga hadalkiisa way ku jirtay sidaad sheegayso laakiin madaxweynahaygu kama hadal waxaan idin kaga jawaabaya ama positionkiisa idin cadeynayna waa madaxweynaheena afyanka madaxtooyada qaranka ayaa sidoo kale si kooban uga hadlay safar madaxweynaha Soomaaliya uu ku tagay Tanzania isla markaana uu ka qayb galay shirka dalada bulshada bariga Afrika oo ka qabsomay magaalada Arusha ee wadanka Tanzania iyadoo ujeedka madaxweynuhu u tagay halkaasii ay ahayd xoojinta doonista Soomaaliya kamid noqoshada dalada waxana afyeenku sheegay in wadamada ku jira daladan sanadka dambe ay go'aan ka gaari doonaan kamid noqoshada Soomaaliya ee daladan bariga Afrika 22kii bishan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar shaqo oo 2 bisha ah ku tagay dalka Tanzania safarkaas oo ku saabsanaa dardargelinta ololaha codsiga rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u gudbisay dalada bulshada bariga Afrika si ay uga mid noqoto dalada bulshada geeska Afrika dalada bulshada bariga Afrika waxaa ku midaysan 7 dal oo uu ka dhaxeeyo iskaashi xoogan iyo suuq muhiim u ah gobolka kuwaas oo kala ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo, Burundi, Kenya, Rwanda, Koonfurta Suudaan, Uganda iyo Tanzania madaxweynaha ayaa ahmiyad weyn siinaya kor u qaadista dhaqaalaha dalkeena iyo xoojinta in Soomaaliya ay ka faa'iideysato iskaashiga wadamada daladan ku bahoobay taasoo waxtar u leh bulshada iyo ganacsiga shacabka Soomaaliyeed haddii dalkeenu u xubin ka noqdo daladaas xiritaanka shirkan ayaa madaxda dalka ku midaysan dalada bulshada bariga Afrika oo ay marti gelisay magaalada Arusha ee dalka Tanzania waxay madaxdu ka doodeen codsiga rasmiga ah ee dawladda Soomaaliya ay ku doonayso kamid noqoshada daladan taas oo loo ballamay go'aan ka gaaristeeda shirka dambe ee sanadlaha ah afyanka ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyay kulankii madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxa USAID ku dhaxmaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii axada ahayd ee la soo dhaafay waxa uu qaabilay madaxa hay'adda Mareykanka u qaabilsan arrimaha gargaarka USAID Marwa Samantha Bowers oo isla qaateen in USAID ay kordhiso taageeradooda ku aadan abaaraha oo haatan ay ballan qaadeen 470 milyan oo hor leh oo loogu talagalay in wax ka qabashada abaaraha iyo arrimaha horumarinta taasoo ka dhigaysa lacagta ay USAID bixin doonto 668 milyan guud ahaan taageerada hindisayaasha kobaca dhaqaalaha kuwaasi oo fududeynaya in laga faa'iideysto wax soo saarka dalka sida kalluunka xoolaha beeraha taasi oo suurtagelinaysa in Soomaaliya ay ka maaranto ku tiirsanaanta gargaarka Zikri Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho Mas'uuliyiin ka tirsan labada gole ee galmudug iyo xildhibaano federaal ah ayaa cadaado uga qayb galay dhagax dhiga mashruuc lagu soo saarayo calafka xoolaha waxa uu warkani cadaado naga soo diray Haashim Cumar Xasan Shirkadda ka hortaga abaaraha iyo badbaadinta xoolaha Afrika ayaa magaalada Cadaado ka daafurtay dhagax dhiga wajiga labaad ee mashruuc lagu diyaarinayo calafka xoolaha waxaana dhagax dhiga mashruucan ka qayb galay maamulka degmada wasiir ku xigeenka wasaaradda beeraha dhirta iyo daaqa ee maamulka Galmudug ahna gudoomiyaha gobolka Galgaduud wasiirre iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale
dhagax dhiga wajiga labaad ee mashruucan oo lagu soo saaray calafka xoolaha ayaa toddobaadkii soo saari kara in ka badan 70 tan sida ay sheegeen masuuliyiin ka socday shirkadani waxaana dhagax dhigay xildhibaan Cabdirashiid Xidig iyo masuuliyiin kale gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Tootole oo dhaafuray mashruucan ayaa sheegay in wax badan uu ku soo kordhin doono deegaanka maadaama dadka deegaanka ay u badan yihiin xoolo dhaqato haddana waxaan ognahay abaaraha soo laalaabtay iyo dhibaatada iyo markii meel yar roob ka da'o hayaanka loo galo hadii marka shaqada noocaan la qabto oo la ballaariyo waxaan aaminsanahay wax badan ay deegaanka ka qaban karto baahida wax badan ka kaafi karto xoolaha nacfigooda inta hore ka fiicnaa karo marka waxaan leeyahay cid kasta oo ka soo qayb qaadatay waxaan leeyahay aad iyo aad mahadsantihiin xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore maamulka Ximan iyo Xeeb Maxamed Cabdullaahi Aadan TA oo ka socday shirkadani ayaa sharaxaad ka bixiyay mashruuca lagu diyaarinayo calafka xoolaha iyo faa'iidada ay u leedahay dadka xoolo dhaqatada ee deegaankani aad goobjoog u ahaydeen saaka aynu goobjoog wada ahayn wax soo saarkii iyo sida loo soo saaray iyo sida xooluhu ay ugu baahi bixi karaan mashruucan waa mashruuc ballaaran qorshihiisuna iyo ballaarintiisa iyo hawlqabadkiisuna wuxuu ku xidhan yahay marba waxa la gashado ayaa laga maalayaa ama laga helayaa muddada way kooban tahay loogu talagalay inay wuxuu baxaan sababta ay loo koobayna waxay tahay waa baahida in laga jawaabo sababtoo ah marka neef baahan oo u baahan cunto uu joogo wuxuu cunana aan lahaynin dhibkeeday leedahay marka sababta muddada loo koobay oo 7 looga dhigay waxa waaye in wuxuu ay degdeg u soo baxaan mashruucani wuxuu leeyahay faa'iidooyin kale oo ah inuu shaqo abuur u sameeyo dhalinyarada iyo dadka kale shaqo la'aanta faa'iidada kale uu leeyahay waxaa ka mid ah dadkeennu marka xooluhu ka dhammaadaan barakacayaal bay noqdaan markay barakacayaal noqdaan way magaalooyinka tagaan oo inta xoolihii ka soo dhammaadaan ay Cadaado isugu yimaadaan ama Dhuusamareeb tagaan ama Muqdisho aadaan barakacyaal ay noqdaan oo kaamam lagu xareeyo dadka kaamka ku xarooday weligood kaamkaasi ku jirayaan dib uga noqonayaan sidaas darteed waxaa muhiima inaan dadku xoolaha inay meeshooda ku haystaan inaan ka shaqeyno oo dadka meeshii kaamka wax lagu siin lahaa meesha ay degeen wax lagu siiyo arrinkani sababaha ugu badan aniga ugu dhiirigeliya waxay ahayd in ay noqoto mid dadka looga faa'iideyn karo irsaaqada meel badan laga raadiyaa laakiin waxa ugu sharaf badan uguna fiican midda dadkaagu ay faa'iido ka helayaan kadib markii la arkay dhibaatada ka haysata gobolada dhexe markay noqoto xoolo ugu badnaa ee Soomaaliya ugu yaala isla markaasna ma haystaan calaf iyo waxay cunaan taasa kaliftay markaan ugu waxaan ku fargareyn doonaa insha Allah laba qodobka koowaad maadaama laga hadlay mashruucan wuxuu yahay dhaqaalihii ku bixi lahaa horta waxaan maxay inaan si maaragtay cilmiyana uga hadlo waxa nafaqada ay leedahay iyo macnaha ay leedahay waa midda labaadna waxay tahay inaan appeal iyo hay'adaha ku shaqada leh arrimahan ku shaqada leh marka koowaad waxay tahay waxaan hortiinayaa inaad arkaysaan su'aalo badan aan iska weydiiyaa ciid kuma bixin waa run waqti yarna waa ku baxeen dad waxay yiraahdeen xoolihii baalkii dhirtii aan naqaanay dhirka cusumiya waxaa idin bala qaadayaa inuu yahay technology cusub moogtahay aalaaba markii ilaahay wuxuu na siiyaa fursado badan ayuu noo furaa oo aqoonta ah technology-gaas waxay sahashaa jid la mari jiray 3 maalmood in 2 saac lagu maro dhanka beerahana waa sidoo kale technology-du waa soo horumarisaa arrinkani waa organic waa wax gudaha Soomaaliya ka baxay xataa waan diidnay inaan isticmaalno mirihii banaanka laga soo dhoofinayo sababtoo ah tayadooda maanu naqaano labana waxaan rabnay in lagu dhiirigeliyo beeraleyda Soomaaliyeed oo ay noqoto Soomaaligu ka gado Soomaalina ku quudi
ugu dambeyn gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali oo goobta ka hadlay ayaa ka mahadceliyay mashruuca lagu dhagax dhigayo diyaarinta calafka xoolaha. Wasaaradda beeraha iyo dhirta iyo daaqa waxay mas'uul ka tahay ilaalinta sugnaanta cuntada deegaanka galmudug dadka iyo xoolaha. Sida awgeed sharaf ay noo tahay inaan ka soo qayb galno mashruucan oo aasaas u ah arrintaas oo dhan. Wasaaradda beeruhu waxay diyaar u tahay inay mashruucan garab istaagto. Waxaa u jooga wasaaradda beeryaqaan oo shaqaale badan u ah oo wax badan ka saacidi doona wixii probleema ku yimaada intay hawsha ku jiraan. Xafladdu waa noo xiran tahay. Mashruucan ayaa wax ka bedeli doona saameynta abaaruhu ay ku yeesheen dadka xoolo dhaqatada ee deegaanadani. Haashim Cumar Xasan, Raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, Cadaado. Warkii caawaad ka daawanayseen telefishinka Shabeelle waa inaga intaasi tan iyo warkii xigaantaan ku kulmi doono sida iyo nabadgelyo.